otkag waxaan taba awayska adiga fogte haddii cadaysan tahay adiyannu ma seexan karo haddii cadaysan tahay adiyannu ma seexan karo laga yaabaa inaan ninkan heesa ka xadno hameen dambe dun xariir haduu ceeshan waayo bilanka ilaahay wax nagu balana inaanu xadno haddaan hadda ka jawaabi ha kulay dambar hor qaaday anigu yeey imkaadan ku hiibinaya ko idil baydu baahinaya magaranayo meelan chaandigaye karimayo maana joogde tan jalaye halkee joogtaa xagee joogtaa aan doorka tiktokradu kulay de tiktokradu miisaanka culus tv soomaaha iyaguna waa miisaanka culus aan fanaaninta hadii ay dadka qalbiyadooda xadaan aanana dadka afafkooda ayaanu xadnaa waxaan ila joogaa fanaan sare kante iyo tiktoker weyn salaman dheere kantan soo horeysiinaya kanta soo dhow nin wallaahi aad baan u dhowahay miisaanka culus tv aad baan u salaamayaa bulshada ku xidhanna sidaas iyo si ka badanba insha allah loogu xidhnaado warar badan baa soo tabin doonaa insha allah biidnilah caawa waxaad goobta ugu haydeen shaacinta bandhig faneedka khaalid kaamil muxuu bandhig faneedkan aad ku soo bandhigaysa wallaahi wuu ka duwan yahay kii hore that means walaalka baan garab taaganahay isagoo fanaanka dee meesha nagu shidan ah ama fanaanka nashida dhanka dareenka dhanka hadday noqoto heesahan jugta ah marka habeen dambe ayaan soo bandhigana insha allah wax walbo aanu islahayno muddooyinkii u dambeeyay adigu trending baad noqotay heesahagu dhiiga soomaalida meel walba way ka dhaceen hees baa jirtaad aada caan ugu tahay bal soo dhow maxaa fankaagu inuu sidaa degdega ku hana qaado sababa niyow ta koobaad ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsi kale talabaadna waa duca waalid baan kale odhananayo muddooyinkii u dambeeyay heesahagu trending bay noqdeen geyga soomaalida dhan bay ka dhaceen adoo weliba aada u da-yar heesihii koowaad ee qaaday weliba maxaa sababyood odhan karta dayarida wala qarinaya kulli nin weyn baan ahaye se laakiin ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad iska leh magacayga iyo muuqaygaba meel kasta ka riday nabigana aan ku salno sal allahu alayhi wasalam de ilaahay ba kulli mahadaa iskale walaal heestee baad nagu dhufan kartaa heesaaga odkaaga waxaan tabaa cawayska adiga fogte haddaadi cadhaysan tahay adiyannu ma seexan karo haddaadi cadhaysan tahay adiyannu ma seexan karo waa midaysan yihiin horta qolada midiyo sanadka waa midaysan tahay sidaan anagi walaalka kaanta u wada taagnahay ayaa ka salax sanadka anaga waa midaysannahay caawa halka waxaan u nimi walaal nagu qaaliya khaalid kaamil hobolka qalbiyada dadka ku xusan kana ohiya qof kasta oo qalbi leh oo show hameen dambe kala kacsan dhiganaya magaalada hargeysana ku dhiganaya runahaanta waxaan leeyahay showga isugu keenkeen reer hargeyso iyo wixii agagaarka hargeyso jooga showga ayaan laga maqlaa doorka tiktokradu kolley de tiktokradu miisaanka culus tv soomaaha iyaguna waa miisaanka culus fanaaninta haddii ay dadka qalbiyadooda xadaan aanana dadka afafkooda ayaanu xadnaa markaa waxay ila tahay hameen dambe tiktokeriska iyo fanaaninta oo midaysan ayaa idiin wada imanaya qaybka ciyaarka anagu qaybka ciyaarkaanu ku qoranahay iyo waxaanu kale ku qoranay awel madaxey walaal idinkuma sheegi karaa ciyaarka dun xariirana haddaan doono tiktokerisku waa nimanka ugu waalan waxaa laga yaabaa inaanu ninkan heesaa ka xadno hameen dambe dun xariira hadduu ceeshan waayo bilanka ilaahay wax nagu ballana inaanu xadno haddaan hadda ka jawaabi ha kulay dambar hore qaaday anigu yeey imkaadan ku hiibinayawaa ninka keliya hees wareysi igu siiyey inkasta aanan qaadayn barteedii kale dhigi maaye meel ka sarraysa unbaan geynayaa de walaal ha fanaaniintu ha naga baqaan naftooda ha nooga baqaan annaga hameenko idil baydu baaxinayaa ma garanayo meelan jaandhigaye karimayo maana joogde tan jalaye halkee joogtaa xagee joogtaa salo brotherkayga waxaan soo wadnaa nina jimanshaad heestii adduunka in badan baan ka yara fadhiistay fankiimi hun soo kalbalkacleyna waxaad nagala socon kartaa channelka najmanashaad waynakaa